galabta waxaan imidoon jooga magaalada Barbara marsa dadalka mahbuuti siiyay Barbara mudana mudana ma shay ku taala muhiimad weyna muftaaxi weyna mandaqa doodan marsa dadalka mahbuuti siiyay Barbara mudana mudana ma shay ku taala muhiimad weyna muftaaxi weyna galabta waxaan imidoon jooga magaalada Barbara waa magaalada madaxdii gobolka Saaxil baan jooga waa magaalada quruxda iyo qiimaha leh een wadadan ay waa mid ka mid ah wadooyinka casriga ah ee magaalada Barbara loo sameeyay run ahaantii waa wado aad u qurux badan weeye dhirta quruxda badan baa lagu beeray ilaa xaggayga dambeyn soo socday aad ka arkayseen waxaan u maleynayaa magaalo la mid a magaaladan Barbara oo dhir noocaasa waddanka jamhuuriyadda Soomaaliya lagaga beeray ma jirto dhirta saa u quruxda badan leh wadadu waxa weeye ilaa iskuyska hore ayay sii socotaa marka maciddin aad buu u mahadsan yahay siduu magaalada u qurxiyey in lagu dhiiriyo geliya weeye oo lagu ammaano sida fiican ee magaalada ugu qaabeeyey guryaha quruxda badan ayaa wadada dhinaceeda ku soo yaalla maasha allah halkaasina laami bay u baahan tahay in la maryo weli intii aan arkay magaalo soomaaliyeed oo sidan wadooyinka loo qurxiyey weli maan arag run ahaantii aad bay cajibisay magaaladu aad bay qurux badan tahay guryuhu waa ka durugsan yihiin wadada waxoogaa dhiris wada laaleeg oo baxarasaafa iyo dhir kale baa laga beeray sidoo kale laambadihii ayaa ku yaalla oo habeenkii way iftiiminayaan maayar ciddin oo magaalada meel kasta wada mariyey luuq kasta oo magaalada ah wado fiican buu aad u mariyey oo magaalada boodhkii iyo dhaskii faraha badnaa ma laha markaa bal ra'yigiina akhyaaray bal ka warrama magaaladu siday tahay iyo sida ay u qurux badan tahay maanta waxaan imid magaalada ilaa kowdii duhurnimo ayaan soo galay iyadoo ahayd maalin ay tahay maalin jimco ah oo baabuurtu ay aad ugu yar yihiin magaalada ayaan imid midda kale ku ogaaday waxa weeye magaalada waxa weeye xashiishkii iyo caagadihii biyaha ee meelaha lagu tuurturayo ma laha magaaladan ka warramaya quruxdeeda wadadan maxaa la yidhaa wadada cabdil stadium sax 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 tuubooyinkaasaa meesha loogu talagalay in lagu waraabiyo dhirta waana lagu soo furaa subaxii iyo galabtii baan filayaa waa tuubooyinka caaga magaalada Barbara waxa ay ku socotaa xawaare aad u sarreeya dhanka horumarka wadooyinka dhisitaanka goobaha loogu adeego bulshada kala duwan waxaana suurageliyey horumarkan aadka u ballaadhan golaha deegaanka oo run ahaantii ka qabtay waxyaabo aad u badan oo ay kow ka tahay dhanka nadaafadda wadooyinka iyo bilicda gudaha magaalada marka akhyaarta qiimaha badan wadadani waxay ka mid tahay wadooyinka ugu quruxda badan magaalada Barbara waxaana inta badan magaalada ka socota dhirayn in la dhireeyo oo dhir kala duwan lagu beero hareeraha iyo bartamaha wadooyinka sidaad arkaysaan marka magaalada Barbara waxay ku socotaa xawli aad u badan dhanka horumarka ah inkastoo magaalada la yidhaahdo magaaladan iyadoo dhaqaale badan soo saarta haddana waxay noqotay magaalo ka hadha magaalooyinka kale laakiin hadda waxaad moodaa inay xawli ku soo dhaqaaqday dhanka isbeddelka bilicda magaalada dadweynuhu inta badan waxay aada u sheegaan in magaalada Barbara ay tahay magaalo si fiican loogu dhoolaan karo haddii dhaqaale fiican la geliyo isla markaasina loo fududeeyo adeegyada kale
marka muqaalka la ku dhufo waxaan dhigay tagaya sidaas iyo nabadgelyo in muqaalkana commentkaaga iyo fikirkaaga nagu la wadaagaa.